بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مجيء جو عن ترسيد حسين وحسودني برنامج كيان كبرنيني داجيز أكانتين وأه برنامج الحريرة كمبيوتر جرا أكانتين كا أم كمبيوتر كقبل أغسطس استعمال هاي أكانتين كا هذا بعشر كنا ما نتوح نقولي عشر كيس سجالات ولي وحن كجرنا عشرة ذي هردعة هاي أو أن ربني إن أمر كورا أن حوا كسور دسنا أكانتين حقا إن أكانتين كا جانتا إن عشر كعشر كوري وحن غسوا هذا لي إن قبل أغسطس مي أم بفورمات كوقادنا يا أكانت كا أيام أغسطس شكيني سوكل waxaan soo barnay qaabka loo xiro account-ka laga soo saaro haraan laga soo saaro iyo meesha lagu qoro ayaan ka soo hadalnay hadda maanta waxaan arkaynaa account-kaasi shuruucdiisa ayaan arkaynaa amba xeerarka debit-ki credit-ka ee account kasta uu leeyahay maanta markaa waxaan qaadinaa talaabooyin ayaan hor u qaadinaa account-ina ayaan rabnaa markaa account-ina ku sii kordhino dabcan account-ka waxaan ku sheegay inuu saddex qaybood ka kooban yahay qayb waxa uu noqonayaa title-ka oo account-kaasi magaciisa ayuu noqonayaa amba diwaanka loo furay dacdooyinka isku midka la rabo in lagu qoro sidoo kale wuxuu leeyahay qayb dhinaca bidixda oo loo yaqaan debit ayaa loo yaqaan sidoo kale waxaan ku soo sheegay in uu leeyahay dhinaca midigta oo loo yaqaan creditka ayuu loo yaqaan dabcan marka qaab dhismeedkaasi waxa waaye qaabka uu u sameysan yahay account-ka amba nooc loo yaqaan T account-ka ayuu noqonaya dabcan account kasta marka amba T account qaabkiisa ha ahaado amba qaabki kale oo lixda column amba sideeda column loo sameynayo ahaado kor iyo hoos debit credit kama maqno marka shuruucda iyo xeerarka meeshan aan ku barano ayaa waxaan ku dabaqi doonaa insha Allah ta'ala account-nada aan ka sheekeyn doono maanta dabcan shuruucdan xeerarkan maanta abarnayno wuxuu muhiim u yahay qofka in uu fahamsan in uu sii wado fahamkiisa amba oo la sii qabsado accountiga iyo casharada dambe oo soo socda insha Allah ta'ala waxaan u kala saarnay marka accountada jiro shan qaybood oo waaweyn ayaan u kala saarnay qaybta ugu horeysa waxaan ku soo sheegnay inuu yahay asset accounts waa account-nada la xiriira hantida shirkadu leeyahay maxaa kamid ah waxaan soo sheegnay inuu cash oo kamid ah oo lacagta shirkadu leedahay waxaa kaloo kamid ah account receivable waa meesha lagu qoro deynta aan siinno macaamiisha inventory account ayaa kamid ah oo ah meesha aan ku qorno alaabta aan soo iibsano sidoo kale waxaa kamid ah fixed asset amba hantida muguurtada account-nada aan ku qorno sida office equipment ayaa kamid ah oo qalabka xafiiska sidoo kale waxaa kamid ah building-ka guryaha ayaa kamid ah land hadduu jiro dhul hadduu jiro hadduu jiro machinery oo ah qalabka mashiinadii waxaas kuwaasoo dhan marka waxay hoos imaanayaan asset-ka ayay hoos imaanayaan waa account aan ugu talagalnay inaan ku diiwaangelino hantida shirkadda ee leedahay gooni gooni mid kasta si gooni si hadhow warbixintiisa si gooni aan ugu raadi karno hadaba markii account-kaasi asset-ka aan u furno account aan u furno oo dabcan meesha taa ugu jeedid account-kan ayaa noogu diyaarsan waxaan rabnaa marka in dhinaca bidixda iyo dhinaca midigta inuu macno marka noo sameeyo debit iyo credit waxaan kusoo sheegnay oo kaliya inuu yahay position-ka ama meesha oo account-kaani labadiisa dhinaca bidix iyo dhinaca midig ayaan kusoo sheegnay laakiin maanta waxaan rabnaa inaan talaabo kale aan qaadno oo aan micno u yeelno debit iyo credit micnaha uu noo sameyn karo in aan u yeelno otherwise hadduu micno sameynaynin qalad ay noqon noqonaysa markii inaan debit iyo credit maanta oo dhan aan ku hayno accountingana debit iyo credit ba kama weynaado oo intaas ayuu joogaa oo si fiican hadaa u fahamtay debit iyo credit wax kastoo ka hor imaado insha Allah ta'ala si yaro fudud ayaa u kala tuureysaa hadaba marka hadii account asada aan u furno account-kan aan u furno debit-kiisa muxuu noqonayaa debit-ku wuxuu noqonayaa marka wax kastoo debit-ka account-kaas aan ku qorno waxay noqonaysaa marka in uu zaa'idinayo tusaale ahaan account-kii aan cashirka cashirkoodu soo aragno oo ahay cash-ka cash-ku waxaa soo sheegnay marka inaan account aan u furayno oo aan rabno in aan dabagal aan ku sameyno wixii soo galay wixii naga baxo haddii marka dhinaca debit-ka aan imaano wax kastoo na soo galo marka waa inaan ku qornaa account-kaas cash-ka dhinaciisa debit-ka waa inaan ku qornaa oo taas micnaheedu waxay noqonaysaa marka lacag ayaana soo gashay marka debit-ka ayaan ku qorinaa haddii in case lacag naga baxdana waa inaan ku qornaa dhinaca credit-ka cash-ka account-ka
account-kaani dhinaciisa creditka oo cash-ka ayaan waxaan ku qoreynaa lacagti naga baxday taas macneedu waxa noqonaysaa marka wixii na soo galay iyo wixii naga baxayba in aan qorono oo wixii soo galay waxaan ku qoreynaa dhinaca bidixda ee account-ka ayaan ku qoreynaa oo debit-ka ayaan noqonaya dhinaca bidixdana waxa noqonaysaa wixii naga baxay ayaan noqonaysaa oo credit-ka ayaan ku qoreynaa hadoo marka dhinaca debit-ka ayaan waxaan ka gooneynaa dhinaca credit-ka saa u soo saarno balance-iga casharkaas waxaan ku soo arinaa casharkan gooray hadii aadan haysanina fadlan waxaan kugu guwaabinayaa in aad ka soo qaadatid YouTube-ka because of casharadan serious waa isku xigan cashar hadaad dhaaftid oo aadan helin dabcan way kugu adkaanaysaa marka casharada ku xigina fahamtid sidoo kale qaybaha u kala saarnay account-iska waxaa kaloo kamid ah liability ayaa kamid ah liability waxaan ku sheeganay inuu yahay meesha aan ku qorayno dabcan deymaha na lagu leeyahay dabcan account badan ayaa hoos imaanaya liability-ga sidaan hore u soo sheegnay waxaa kamid account payable ayaa kamid account-ka aan ku qorayno markii aan alaab soo deynsano ayaa kamid sidoo kale waxaa kamid wages payable ayaa kamid oo ah meesha aan ku qorayno haddii macaamil shaqaalaha inoo shaqeeya oo weli mushaharkooda aana siinin ee noogu yeesheen inaan mushaharkooda aan bixino laakiin weli aanan bixinin meeshaas ayaan ku qorinaa waxaa kaloo kamid rent payable ayaa kamid oo ah kirada guriga oo weli aanan bixinin laakiin nagu go'day ay tahay inaan iska bixino iyo waxyaalo kaloo farabada marka akoonadaas oo sheegaya in shirkadda lagu leeyahay deen dabcan markii aan mid kastaba aan u furno tea account markaan u furno oo sidaan oo kale oo aan u sameyno account aan u furno waxaan rabnaa marka in aan ogaano asaga naftigiisa wax loola jeedo markaan debit garaynayno iyo markaan credit garaynayno haddaba markii aan rabno in aan caddeyno in deen na lagu leeyahay amba qof inuu deen nagu yeeshay waa inaan marka account-kaas liability-ga aan credit garaynaa credit-ka ayuu ka ziyaadayaa deynta way ziyaadaysaa haddaa credit-ka aan ku shubno okay haddii aan marka debit-ka aan ku qornana micneedu waxay noqonaysaa deyntii way naaquseysaa oo deyntii na lagu lahay waan iska bixinayay noqonaysaa oo waa iska yaraynay asagana sharcigaas ayuu leeyahay haddii aan hor ugu sii socono oo ah honorary equity akoonada aan u sameynayna dadka shirkadda maalgashteen hal qof labo qof waxay rabaan ahaadaan dabcan dhinaca creditka waxay noqonaysaa in uu ku ziyaadayo qofka hadduu maalgelin uu samaysto oo lacag kale uu keeno amba lacagtii hore uu ku bilaabay shirkadda uu inoo keeno waxay noqonaysaa marka inaan creditka aan ku qorno ayay noqonaysaa akoonka taas micneheedu waxay noqonaysaa marka ninkaani lacagtii shirkaddii uu maalgashtay ayaa u badatay haddii debitka aan wax ku qornana waxay noqonaysaa in lacagtii shirkadda oo ninkaani oo maalgashtay ayaa yaraanayso kasoo qaadba amba alaabo la baxay amba lacag cadaan ayuu la baxay amba qof ayuu yiri waxa la siiya laakiin asaga akoonkiisa ayaa lagu qoray which means waxay noqonaysaa marka in aan yareyna ayay noqonaysaa marka debit uu yaraanaya haddaba marka asset liability-ga iyo honorary equity-ga isku qaab ayay u shaqeeyaan isku xeer ayay marayaan oo creditka ayay ka badanayaan debitkana way ka yaraanayaan dabcan asadkana bilcagsigooda ayuu noqonayaa maanta marka waxaan ka hadlaynaa statementyada la diyaariyo shirkadda ay diyaariso waxaa ugu horeeya wax loo yaqaano balance sheet ayaa ugu horeeyo haddaba balance sheetka muxuu yahay maxaa lagu diyaariyaa dabcan balance sheetka waxaa lagu diyaariyaa saddex qaybood oo waaweyn ayaa lagu diyaariyaa qaybta ugu horeysa waxaa loo yaqaana asset accounts ayaa loo yaqaanaa waa akoonada hantida shirkadda ay leedahay lagu qoro ayaa wuxuu noqonayaa marka inaan marka hore aan ku diyaarno dabcan xeerkooda hadda ayaan kasoo sheekeyna wixii dhibida wuxuu noqonayaa in uu asadkaasi uu ziyaado wixii credit account-kiisa aan ku qorno asadkaasna waxay lamid noqonaysaa in aan yareynayno asadkaasi sidoo kale balance sheetka waxaa lagu qorayaa liability accounts oo ah akoonadii muujinaya in shirkadda deen lagu leeyahay dabcan ayagana sida hadda uga soo sheekeynay wix kastoo akoonkaasi oo liability-ga dhinaciisa creditka lagu qoro waxay noqonaysaa in uu ziyaaday oo deenna lagu yeeshay ayay noqonaysaa dhinacaas debitka haddii aan wax ku qorno akoonka liability-ga waxay noqonaysaa inuu naaqusay oo micneheedu waxay noqonaysaa inaan deyntaas ka bixinay qaybta saddexaada lagu muujinayo balance sheetka wuxuu noqonayaa honorary equity dadka iskale shirkadda ama dadka maalgashteen shirkadda lacagooda meesha lagu qoraayo noqonaya dabcan asaga wixii creditkiisa soo galo wuxuu noqonayaa in uu increase garoobay amba uu zaa'iday ayay noqonaysaa wixii creditkiisa aan ku qorno akoonkaasi dadka lacagta ay maalgashteen aan ku diyaarinane haddii aan debit wax ugu qorno waxay noqonaysaa in uu yaraaday qofkaas maalgelintiisa haddaba saddexdan qaybood oo waaweyn oo asadka amba liabilitieska amba honorary
equity ayaa waxa lagu diyaariyaa statementiga amba warbixinta loo yaqaan balance sheetka. Dabcan balance sheetku wuxuu sheegayaa xaaladda shirkadda ee ku sugan tahay, in waqti ayuu sheegayaa, in hal waqti amba hal maalin amba saacad gudhiisa shirkadda xaaladda ay ku sugnayd ayuu sheegayaa. Dabcan inta suuq ka dambeeyo waxa waa shirkadda xaaladeedu is bedelaysaa oo transaction ayaa dhacay wala process gareynaya. In balance sheetka marka waxaad ogaanaysaa oo kaliya in aan ku report gareyn amba aan permanent accounts ayaan ku qorna, waa akoonada joogtada ah, akoonada aan xireynin ayaan ku soo report gareyna oo aan ku qorna, oo asset ka iyo liabilities ka iyo ownership kootiga waxay noqonayaan marka akoon aanan la xirinayn noqonaya. Dabcan markii xisaab xirka la sameynayo ayaan si fiican ugu arkaynaa insha Allah. Haddii aan ka hadalno marka dhanka kale akoonada dhiman oo ah akoonada aan rabno inaan ku muujino reportkeena income statementiga, shuruucda iyo qawaaniintiisa dhinaca debitka iyo dhinaca creditka ee akoonadaas loo sameynayo haddii markaan aan jilaacno, waxaa ugu horeeya revenue-ga ayaa ugu horeeya. Revenue accounts waa meesha aan ku qorno dakhligana soo gala ayay noqonaysaa. Dabcan debit iyo credit ayuu leeyahay, wax kasta oo creditkiisa soo gala revenue-ga ama dakhligana soo gala waxaan ku qorinaa dhinaca kreditka ayaan ku qorinaa. Taas micnaheedu waxay noqonaysaa marka in revenue-ga oo ziyaada ayay noqonaysaa oo dakhliga oo batay oo akoonkaas dakhliga aan ku qorinay oo zaa'iday. Haddii aan marka dhinaciisa debitka aan wax ku qorno waxay noqonaysaa marka dakhligaas in uu naaqusay ayay noqonaysaa oo hoos u dhacay. Sidoo kale waxaa jira expense accounts ayaa jira oo akoon aan ku qorino qarashaadka shirkadda ay gashay ayaan ku qorinaa. Dabcan akoonadaasi aan ku qorino kasoo hadalnay waxa ka mid ah rent expense, ka mid ah salary expense, wages expense, office supplies key waxaas oo dhan ayaa aan ku qorinaa. Dabcan asaga wuxuu noqonayaa marka bilcagsiga revenue-ga ayuu noqonayaa oo ah qarashaadka baxaya ayuu noqonayaa. Marka debitkiisa wuxuu noqonayaa marka wixii aan ku qorno in uu expense-gaas ziyaada ayay noqonaysaa. Haddii aan creditkiisa in case aan wax ku qornana waxay noqonaysaa in uu yaraaday ayay noqonaysaa oo hoos oo u dhacay. Haddii marka aan fiirino income statement-iga qawaaciddiisa haddii aan raacno oo revenue accounts-ka dhinaca creditkana uu ziyaadayaa, dhinaca debitkana wuu naaqusinayaa, account-ka kale oo expense-gana sidoo kale dhinaca debitka wuu ku ziyaadayaa. Haddaan wax ku qorno dhinaca creditka account-kiisa oo expense-ga haddaan wax ku qornana wuu yaraanayaa. Marka labadan account oo revenue-ga oo amba expense-yada amba revenue-ga dakhliyadana soo gala amba kharashaadka naga baxo waxaan ku diyaarinaa report loo yaqaano income statement ayaan ku diyaarinaa. Marka qaarkood waxaa la dhahaa profit and loss account ayaa la dhahaa, kuwaas ayaan ku diyaarinaynaa. Marka account-odaas hoos galaayo revenue-ga amba expense-ga waxay noqonayaan marka temporary accounts ayay noqonayaan, waa account ku meel gaar ayay noqonayaan. Hadhow xisaabtooda waa la xiri doonaa, waxaan arki doonaa insha Allah tacaala markii aan gaarno. Haddii markaani aan ka hadalno normal balances of accounts, akoonada aan soo sheegno shanta qaybood aan usoo kala saarno waaweyn waa major y, waa asset liability, equity, revenue iyo expense. Shantaas qaybood dabcan akoon ayaa hoos imaanayo. Marka shantaas qaybood ayaan waxaan rabnaa marka inaan ka sheekeyno maanta normal balance-igooda amba sida caadatan meesha la rabo inuu ka muuqdo haraagooda. Dabcan waxaa ugu horeeya akoonada balance sheet-ka oo aan kusoo sheegnay inay saddex yihiin: asset liability iyo capital-ka. Akoonadaas ayaa waxay noqonayaan amba owner's equity-ga. Saddexdaas waa classification amba saddexdaas qaybood oo waaweyn ayaa waxay noqonayaan marka akoonada ka muuqanaya balance sheet-ka. Okay, asset-ka haddii aan kasoo bilaabno normal balance-igiisa wuxuu noqonayaa debit-ka ayuu noqonayaa, oo haraag kasta oo imaado waxaa la rabaa balance sheet-ka. Asset-ka amba asset-ka account-ka asset-ka waa inuu ka muuqdaa dhinaciisa debit-ka waa inuu ka muuqdaa. Haddii uusan ka muuqanin, dabcan waxaa jira xaaladan caadi ahayn ayaa jira, waa inaa markaas ogaataa wuxuu yahay. Kasoo qaadba cash oo kale, cash ayaa dhinaca debit-ka waxaa soo galay, dhacdooyin ayaa soo galay, dhinaca credit-ka dhacdooyin ayaa soo galay, waa kala jartay, haraaya ku soo har, haraayaas marka waa inuu ka muuqdaa dhinaca debit-ka waa inuu ka muuqdaa. Haddii marka credit-ku ka muuqdo isla markaasna qasnadaada ee lacag ay kugu jirto waxay noqonaysaa marka problem ayuu noqonayaa, marka waa inaa raadisaa qaladkaas dhacay. Marka hadda waxaan ka sheekeynaynaa normal balance sida caadiga, haraayada akoonadaasi meesha ay ka muuqdaan, meesha la rabo inay ka muuqdaan xaaladda caadiga markay jirta ayaan ka hadlaynaa. Abnormal situation amba abnormal condition haddoo jiro xaaladaan caadi ahayn, dabcan waxay noqonaysaa marka topical ayuu noqonayaa. Sidoo kale liability-ga sida caadiga waa inuu
credit ka ayu ka moqonaya balance-giisa normal balance-giisa dabcan debit kana waxaan ku soo sheegnay in uu yahay meeshii aan ka yareeyay credit kana waa inuu yahay meeshii aan ka bedeneeyay honors equity sidoo kale normal balance-giisa waxaan noqonaya credit ka ayu noqonaya revenue ka normal balance-giisa credit ka ayu noqonaya expense ka normal balance-giisa waxaan noqonaya debit ka ayu noqonaya oo sida caadiga and hadii marka aan markaani aan wax yar aan ka taabano sida dhacdooyinka ay u maraan stepska ay soo maraan dhacdooyinka dhacda ayaa dhacday waxaan rabnaa marka inaan aragno dhacdada markay bilaabaneysa ilaa iyo la diiwaan gelinayo ilaa la boosgareynayo ilaa intaas oo dhan marka waxaan rabnaa in aan ogaano dhacdooyinka hababka ay soo marta marka ugu horeysa marka waa in horta dhacdadaasi authorization lagu soo sameeyaa oo la soo ogolaadaa oo iska ma diiwaan gelinayo qof askii maado wuxuu dalbad iska ma diiwaan gelin qofku waa inuu soo maraa procedure waa inuu soo maraa waa inuu hab soo maraa waa in horta la soo ogolaadaa in qofkaani wax laga iibi karo in kare marka waxa loo yaqaan marka dhacdadu waa in la soo ogolaadaa dhacdadu markii la soo ogolaado dabcan waxa dhacay marka ogolaashii ayaa imaanayo oo dhacdadii waxa la ninkan wax waa laga iibi karaa okay clean waaye deen laguma laho amba ninkan in wanaagsan waa amba macmiil wanaagsan waaye deenta si fiican iskaga bixiya amba xilli dhow ayaan bixin adigi markii la soo heshiiyo dhacdada marka waa lagu soo heshiinayaa ta saddexaad waxaa dhacaysa marka talaabo saddexaad la qaada waxay noqonaysaa marka dhacdada in la diiwaangeliyo in lagu qoro dokumentiyada shirkadda ee leedahay in lagu qoro ayay noqonaysaa arrinta afraad waxay noqonaysaa marka dhacdadii dokumentiga lagu qoray in la soo gudbiyo oo in la journal gareeyo ayay noqonaysaa oo journal ayaan ku qorinaa dabcan cashirka soo socda ayaan waxaan ku arki doonaa insha allahu tacaala qaabka journalka wuxuu yahay qaabka loo journal gareeyo ayaan ku bara doonaa tan shanaad waxay noqonaysaa marka in ledgerka lagu boosgareeyay noqonaysaa oo dhacdadii dhacday oo journalkan ku qornay akoonadii ledgerka ku yaalay inaan ku qornay ayay noqonaysaa dabcan waan arki doonaa insha allahu tacaala qaabka wax loo boosgareeyo iyo wuxuu yahay boosgareynta waxaan uga hadli doonaa insha allahu tacaala cashirada soo socda hadii ilaah yaraado dabcan marka shantaas qaybood ayaa hadda ugu muhiimsan in aad fahamsan tahay dhacdada in lasoo ogolaado in laisku waafaqo in dokumenti la geliyo iyo in lagu journal gareeyo diiwaanka weyn ee shirkadda leedahay kabacdina laga qaado journalka oo la geeyo ledger iska amba akoonadii ledgerka noogu yaalo si aan mid kastaba hadhow si gooni aan u tixraaci karno oo aan u raasa karno hadaba insha allahu tacaala cashirkeena maanta intaas ayaan kusoo gabagabayneynaa intaa cashirka cashir lamid aan kulmayno waxaan idinkaga tegayaa siyaasiya nabadgelyo subxaanaka allahumma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh